Baldi baa New Year mi lixsano Oktoobar 21-kii sanadkii 1969-kii. Maato kale, muddo laga joogo 21 sano waxay aqlab taladii dalkii la isku oran jiray Soomaaliya ku qabsatay madaxweyne Siyaad Barre, iyadoo xilligaasi ra'iisul wasaare uu ahaa Alle Naxariistii Jannaaxa ka waraabiye Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal oo xilligaasi ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Iqlaabkii xukuumaddii ra'iisul wasaare Ciqaal ku qabsaday keligii taliye Maxamed Siyaad Barre kadib markii uu maamarada ku dilay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaake 15-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii, iyadoo xilligaasi ra'iisul wasaare Ciqaal uu dalka kaga maqnaa safar dibadda waxa khudbad taariikhda gashay ka jeediyay xilligaasi jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa isagoo ra'iisul wasaare Ciqaal uu u doodayay dilweynaha Shiinaha inuu xubin laga siiyo jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa oo ay cod ku yeeshaan. We cannot ask a state to respect our authority when we exclude that state from participation in our decision-making machinery. In addition, we cannot expect the authority of the United Nations to carry full weight. Kaligii talihii Maxamed Siyaad Barre waxa uu amray in xabsiga lagu hubsado ra'iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal oo ahaa siyaasi rugcada ah oo uu cabsi weyn ka qabay haddii uusan xidhin in isaga la xidhi doono waxa isla habeenkiyaasi 21-kii Oktoobar. Waxaa ra'iisul wasaare Ciqaal lagu xidhay afgooye iyo xabsigii laanta buur ee magaalada. Marka ra'iisul wasaare Ciqaal waxa uu xabsigaasi ku qaatay muddo 6 sano ah, waxaana laga sii daayay sanadkii 1975-kii. Waxaana sii deyntiisa ka qayb qaatay madaxweyneyaal ay saaxiibadu ahaayeen ra'iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal oo ay ka mid ahaayeen madaxweynihii xilligaasi dalkaasi Kenya Master Jomo Kenyatta, madaxweynihii dalka Tanzania Master Julius Nyerere, iyo madaxweynihii dalka Zambia Kenneth Tafford Kunda. Waxaana xusid mudnayd in madaxweyneyaashaasi kaliya taliye Maxamed Siyaad Barre waxa uu hordhigay dood ahayd in aanu Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal saameyn wax dhaqdhaqaaqa siyaasadeed aanu sameyn. Haddaba kacaankii lagu gooyay ee Maxamed Siyaad Barre oo ahaa mid aan ummaddu mahadin ayaa waxa uu galaaftay xorriyaddii iyo dimuqraadiyaddii xilligaasi uu hormoodka ku ahaa Alle Naxariistii Jannaaxa ka waraabiye Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal. Inkastoo shuruudihii uu kaligii taliyay Maxamed Siyaad Barre uu hordhigay madaxweyneyaashii dalbaday in ra'iisul wasaare Ciqaal oo xabsiga ku jiray in la sii daayo, fuliyay Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal ayaa haddana mar labaad xidhay kadib markii uu sanadkii 1976-dii Ciqaal u magacaabay safiirka dalka Hindiya. Ayuu Ciqaal shir kaga qayb galay dalka Colombia kadib nin basaas ahaa oo ka tirsanaa golihii kacaanka ayaa kaligii taliya Maxamed Siyaad Barre u sheegay inuu weli Ciqaal diidan yahay xukunka militariga oo dhibaato badan xilligaasi bulshada ku hayay. Kaligii taliya Maxamed Siyaad Barre oo cabsi iyo shaki ka qaba ninkii uu xukunka ka tuuray in ay Muqdisho ugu yeeshay horaantii sanadkii 1977-dii, isla xilligaasi oo Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal ku sugnaa Muqdisho muddo 2 cisho ayuu haddana xabsiga u taxaabay kaligii taliye Maxamed Siyaad Barre. Haddaba dhibaatooyinkii ka dhashay xabsigii dheeraa ee ra'iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal uu ku jiray iyo cadaadiskii uu kaligii taliye Siyaad Barre oo ku hayay siyaasiyiintii waxgaradkii iyo shacabkii kasoo jeeday gobollada waqooyi ee hadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxaa ka dhashay cabasho badan iyo niyad-jab weyn oo ay ka qaadeen midnimadii lagu kungoobay ee uu ku kala midoobeen koonfurta Soomaaliya oo uu Talyaanigu xukumayay. Waxaana xadda lahayd dhibaatadii laga dhaxlay afgembigii 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii ee xukuumaddii ra'iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal oo kaligii taliye Maxamed Siyaad Barre oo xukunka kaga qabsaday. Barnaamijkani ayaa telefishinka gobolnimo TV waxa uu ka sameyn doonaa iqlaabkii lugooyo ee kaligii taliye Maxamed Siyaad Barre ku qabsatay xukunka talada dalkii la isku oran jiray Soomaaliya. Khalid Fantastic, telefishinka gobolnimo, Hargeysa.